وفتي كرسو ريال وكسو عدا محكمة دا سريه سومالي لان اي وحي سعودال كوغا جيديك عدالة دا يوغو مقا عدارين وغو كلاب بحين ديگانا دي يدقمين كقبلة دا اودل يسلل وفتي كني كرسو ريال شي كسو عدا محكمة دا سريه وريكتا اي وحي ديگانا دا سي كلا دوان اي ساكا اي كابلا بين دا جيسي كدعو داها كلا دوان عباوغو بدنادان دعو دا سي كلا دوان اي كقر نقيه ناري مها دولكا وحانا اوغو هرين دادك ديگانا دا سي لا حدلي كرسو رياشا كسو عدي محكمة دا سري يغونا اوغو وربحي يوجد دا سعدال كوغا يكو يما دين ديگانا دا سي محكمة دي سري الجمهورية دا سومالي لان وصا عدن سوغا دي دحدة لويا قانو عيل بحي وكترسن دقمد حريرات قبل كسلن واركا اين وحان ساكا كسو بحني مقالة بوربي محكمة دي سرى او تشامبر كان صدحات او رقامين ايو لبقر صورنا ايو هيرين ايان وحنا نوسو تشين دي قوبتان انو تشوندو تشوغنو انو قو صور مرنى قو قو بوضا كلا وحنا او تشدو تاي اندادوينا ريسو مالي لان لقارسيو اديق قرصوركا اما هيلتان قصا ايو هيلان قرصوركا لوغو جيو قوبها اي دقين هين كار هم بيرو هوغا ايو بوتوين كوغا ايو عيلشو دا ايو كاي دقين هين با ان لقارسيو taasoo aan ugu tala galay adeega maxkamadaha guurguura in lagu gaaro gobolada fogfog horena gobolada bari aanu soo marnay dhanka uga iyaguna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi kala duwan iyo xubno ka mid ah maamulka deegaanadaasi iyaguna soo dhaweeyay waftigani garsoorayaasha wax maanta soo dhaya oo wafti uu soo diray maxkamadaha uu soo diray waa maalintii koowaad دكتور كي ودينا تعال لقدي ساي واحد دكتور كي صوت هاي اعتراء ما واحد ما أنا رغني مصبي كم زاي إن النوي مادين كرسو ريال أما تيم كسر ده محكمة دسرة وأنا مركي أهل رئيسي أي نوي مادين عد كسر تاعي بعد كرسور كا أياكم نقول inta ay wafsigani garsoorayaasha ee ka socday maxkamadda sare ay ku sugnayeen deegaanadaasi gobolada Awdil iyo Senel waxay si wada jir ah xadhiga uga jareen maxkamadaha degmooyinka Boon iyo Xariirad maxkamadahani xadhiga laga jiray ayaa noqonaya maxkamadii ugu horeeyay ee ka hawlgalaya deegaanadaasi intaas kadibna gudoomiyaha gudiga cadaaladda ahna gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland aadan xaj cala ayaa waxa uu saaka uu socodnigo ugu tagay maxkamadda degmada Boorama isagoona soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay maxkamadda degmada intaas kadibna waxa uu maxkamadda dhexdeeda ku sameeyay dharbaaris isagoona sheegay waxaan halkan maanta aad arkaysaan waxaanu beernay geed waxaanu doonaynaa in maxkamaddan waxay hordhac u tahay hadii la yiraahdo in isbeddel badan oo qaab dhismeedka lagu sameeyo la dhireeyo meel green oo ay dhirtu ka baxdo noqoto imika maxkamadii oo dhan midhaha laga gurta wada koodan marka tan la mid bay noqonaysa marka koowaad horta wax weeyaan waxaynu wax ku biirinayna deegaanka inaynu ilaalino oo roobkiino joogo oo barakadu ino badato waayo meeshii dhirtu ka baqantay waa bila barako mar labaad kan wax weeyaan meeshii way qurxinaysa dhir fiican oo horey leedahay gobkii wadanka dhamaaday wanaagsanaa bay leedahay laakiin inay midho fiican ka baxaan ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland aadan xaj cali waxa maxkamadda gobolka Awdal uu ka bilaabay dhageysiga dacwadaha kala duwan waa Imraan Xuseen aadan muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.